كدب شانسانو يدائرات او دالكو او كجري حالات هبان تلاعانا ماانتا وحالا قادي تلابا دي اغو مهم سنيد اي لوغا قد بيو حلقة كالغور او دالكا يددك سوماليات با ايكو دالين وحا ماانتا سر رسميها لو داريي بارلمانكا كوي توباناد اي دالكا كاسي او بدلايا بارلمانكي توباناد اي حفيسك جوغي شانتي سنو اي لسو دافي دارين تحل لباندا وحا معنوين اسي يلي حالك لغا غاري تباشدي اي خبين maamulka koonfur galbeed taasi oo keentay in ilaa 80 xilibaan oo hore banaanka u taagnaa ay maanta ka qayb galeen dhaarinta xilibaanada kadib markii ay gacanta ku dhigeen shahaadooyinkooda hadda waxa muuqata in la dhaariyay guud ahaan xilibaanadii baarlamaanka labada aqal marka laga reebo laba kursi oo ay diideen natiijadooda guddiga doorashooyinka iyo kuraasta aanu wali lagu soo dooran magaalooyinka Jowhar iyo Garbahaare kooxda Villa Somalia oo in muddo ah dagaal ugu jirtay sidii Fahad Yasiin kursigiisa loo fasixi lahaa ayaa u muuqda mid haatan rajadoodu ay hoos u dhacday Fahad Yasiin oo ahaa ninkii ugu awooda badnaa dawladda Soomaaliya 5 sano ee la soo dhaafay wuxuu maanta ku guuldareystay inuu dhaarinta maro iyadoo waliba lagu soo doortay baladweyne laakiin kursigiisa muran la galiyay dadka siyaasadda u doorasa ayaa qaba waxa fahad ku dhacay inay yihiin mid ka mid ah natiijooyinka laga dhaxlo marka si qaldan awooda iyo xukunka loo isticmaalo Fahad Yasiin wuxuu hammi weyn ka qabay inuu noqdo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxana si uu u helo xilkaas uu dagaal adag u galay inay san baarlamaanka soo gelin Cabdiwali Sheekh Ibraahin Muudey iyo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe kooramka baarlamaanku wuu dhameystiran yahay waxaana xilibanada labada aqal haatan ay diyaar u yihiin inay doortaan gudoonka aqalka sare iyo kan golaha shacabka mar haddii dhaarinta maanta ay dhaaftay Fahad Yasiin waxaa la sheegay inaysan suuragal u ahayn inuu ka soo qayb galo doorashada gudoonka golaha shacabka sababtoo ah xilligan wixii ka dambeeya waxa hoggaanka doorashada ku wareegaya gudoomiyaha ku meelgaarka ah oo ah ninka ugu da'da weyn baarlamaanka kaasi oo shaqadiisu aysan ku jirin fasixidda xilibaan la hakiyay kursigiisa gudoomiyaha ku meelgaarka ah shaqadiisa waa qabashada doorashada gudoonka oo kala ah magacaabista guddiga doorashada gudoonka gudoominta kulamada dhageysiga qodobada musharaxiinta gudoonka golaha shacabka ee kala ah gudoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen qabashada doorashada gudoonka golaha shacabka intaasi wixii ka dambeeya oo ah markii lagu kala baxo doorashada gudoonka golaha shacabka waxa hoosha la wareegi doona gudoonka la doortay waxa u furan markaasi in xilibanada qaar ay soo gudbiyaan mushiin ah in la fasaxo kuraasa la hakiyay oo uu ku jiro kursiga Fahad Yasiin waxaana marka uu qabto gudoonka mooshinkaasi xilibaanadu cod u qaadi karaan in kuraasa la fasaxo iyo in la diido haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay maxaa laga baran karaa ninkii 5 sano ee la soo dhaafay ugu awooda badnaa dawladda oo haddana maanta bannaanka ka jooga doorashada iyadoo waliba la soo doortay